وحين قارسيه مانت مصبيحي إنا مقرانية كرسيقا مقرانية دروة بوين لو بحية حمر أيا كبيمة وين مانت وسيقا سومان الآن دالكي ما اللون نعي والله هو اللون نعي مصبيحي والله يدو قودة همبا سومان الآن لوغة دبال ديجي مالي نمضي شلي مناسبة دستيديو طبان كمي كوبية صدن قوردي كسوريك تيمركي سومالي لان حرنمي دي دا كلاسون لابطي جمهوريات دي سومالي اللي اسكو ورين چري ايا حسبية دا معارض كسومالي لان او يغو هراو شاقي انا سيقا روحو سيان مناسبة دستيديو طبان كمي اصند كاني حالي مقالة دا هرقيسا كو قبصدي مناسبة لغو حسايي سيديديو طبان كمي وحاني كل ميساي مداشو بقلال ايا بقلال كميدا شعب كودقن مقالة دا هرقيسا kuwaas oo ka qayb qaadanayay dabaaldegga iyo farxadda maalintani qaran waxaana wajiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed wasuuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland u cidiyay wadani ayaa qudbada kala duwan halkaasii ka soo jeediyay Hassan Sheikh Burberi iyo laha Hassan Sheikh banaanka naga marbu laha banaanka maama warwaatay munaanka naga maray afweyn ka adkaanay Soomaaliland adiga qeyrka ay inta badan kursiga fadhiisto aan wadi garanay ma halka ay joojiyo walaalaya waxaan sheegaya ragaleen Soomaaliya nida war Soomaaliya ma jirtay inaga isdignay halka ay naga isdignay shan soddon ka sanado maalintii aan dalka xoreeyay ee shacabku xoreeyay iyo loo soo guuriya oo soo baxaya xaq ka imanaya ayay dagaal sokooyey rideen iyagoo dadkeenu gaajoonay ayay handana 49kii aad dagaal inay ku siiteen ma tok in kale ila maxamed haaji ciyaar ciiga hadaanu inoo imana hargeysa way kala qaybsanaan lahayn waxa inaga xoreeyay dadkii jabhada sameen kari waayay ee saaq oo baabacay oo dibadda jooga oo dibadda ku gaajiya isku haystay dushooda waa ku isku haystay waa kii naga xoreeyay walaalayaal Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay madaxbannaanideeda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska 26kii Juun 1916kii waxayna ahayd dalkii ugu horreeyay ee af Soomaali ku hadla ee istimaarkii yiro madaxbannaanidiisa ka qaata shacabiga Soomaaliland waa shacabi halgamaa ah waa shacabi isku taariikh ah waa shacabi wada walaal ah وشعبي وذيه الله وشعبي وحسو الله وشعبي جيد راويش تلها وشعبي جيد قبيزي انجريز سان تغشيز كغسا يا حباي وشعبي جيد قبيزنا انجريز كيري دمركين ودلك يغا كما أمور الكرام وشعبي جيد دلمي دولتي صومالي كتغ علمي ay jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhalatay shacabka Soomaaliland waxa warwaraa ka qabina ahsaabta mucaaradka ee si wanaagsan kala go'day ku soo celiyo cadawga in sheegto ebgiyaa ma soo gaarto xuduudaha ma soo leexdo maxay ku timi maxay ka tuntumaysaa maxay u taagan tahay maalintani waxay u taagan tahay wax kasta oo aynu diidnay wax kasta oo halkankii jamhuuriyadda Soomaaliland loo soo galay u taagnaa waxay u taagan tahay midnimo iyo wadajir iyo nabad iyo cadaalad bay u taagan tahay waxaynu u taagan tahay inaynu diidno sharci darrada inaynu diidnaa ayay u taagan tahay kala qaybinta inaynu diidnaa ayay u taagan tahay
وذا شركين إنه تاجرنا إنه تاجتاي مدحويني عشان سومال تومري مد ولبك هالنتي سايو كسو قاتين وارن تاسين موتيو حا إن إتين مدحوين ومالين إن النجا سومال لأن هني نجوين وحا أي نكح سوسنا هل يبدن يو هاتي بدن أو أي نكويني مرلوا نفرح بينوتها وحنا صلنا غنا غرنا مذني لكن وهم بنهم به إن أينو إلى شنو غرنا مذن إن أينو لصلنا غنا يدين نصوت صلاة كده هذا ما له والبين المرورنا ما هي وإن أهاتو وحكوت هاجن دي دباء هذا هو أساسية ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي إيه هرجيسا